magacaygu maxamed salawaan guray gaahsane maasadan dareen baa la yidhaahdaa aan halkan imika gacanta ku hayo waxay ka hadlaysaa qise magaalada Burco ka dhacday oo inad maxamed la yidhaahdo inad nasra dhex martay la yidhaahdo markaa waqtigii ma hayo laakiinse maasadu waxay qisada ku saabsanayd qise jacayl ba ahayd oo naadir inay Soomaalida ka dhex dhacdo qisadu waxay ku saabsanayd inankii inta way isjeclaayeen magaalada Burco ay wada joogeen wax dhacday dabadeedna duruufaha iyo waqtigu iska adigiina labadii qof buu ku kanaaday waqtigii inankii markaa wuxuu damcay inuu magaaladii ka tago oo inantii uu jeclaa iyo degelkii iyo wixii uu ka dheeraado uu tahriibay diif badan buu maray markii uu magafay u tagay la qabsaday ee lacag la weydiiyey wixii ugu horeeyay uu la soo hadlay ee uu ka dalbaday kaalmada ka dalbaday waxay noqotay inantii uu jeclaa ee Burco joogtay inantii magaaladii markii loo soo sheegay warkii uu la soo hadlay waxay samaysay inay raacdayso lacagtii meesha ka bixin lahayd waxay dabeedna iyada la qumanaaday inay soo xado lacagtii oo waliba qof family ka soo xado markii ay soo xaday lacagtii way u dirtay inantii xabsi bay gashay waa la xiray mudday xidhnay sanad iyo dheeraadka isugu Yurub iyo tigitaankeedu ku mashquulsanaa markii uu tagay lacagtii uu ka soo bixiyay labadii qof way ismaharsadeen way isguursadeen jacaylkiina guul bay ka gaadheen qisada caynkaas bay ka hadlaysaa oo aan xogogaal u ahayn laakiin si guud leega sheekeeyay dareen baa la yiraahdaa maasada qisada markii leega sheekeeyay baan aniguna maasadan tamacaynan ku xuso waayo mad kastaaba waxay leedahay wax isku xasuusato de qoliyaan hindiduba Bollywood ka isku xasuustaan inaguna suugaantaas uma isku xasuusanaa moogtay waxay tiri erayada dareen kala qalbiyada dareemaa marka ay dardhanayaan adigaaga daawaday inuu caashaq kugu duxay waa hal daacada waa degala waad burcadii la doortay degmadii tilmaanayd waa jacaylkii daarnaa habka uu u dhacay baa dadka badi asqayso nin bogsaday daraadiin ma damqaday alla ileh qof ama jacaylkii hore kaba ladnaaday ama isagu laga guursaday oo iska bogsaday baa qisooyinka caynkaas oo kala markuu maqlo uu iska damqanaya moogtay habka uu u dhacay baa dadka badi asqayso nin bogsaday daraadiin ma damqaday alla ileh indho waxay dayaan buu afku dabac u sheegaa balse duulku waa labo mid dareenta garashada mid duqaysa garashada mid horena waa door waana buux dadkeenne dabar iyo hoggaan daran waa dabin kalgacalkuye bedeldelay jacaylkii dirir caashaqdanab iyo ma huwiyey dayaankii ma ku daa'ay dhankoodii wacd iyo dirnaantii ma ku duugtay qalinkii isna ma ugu sii daray saxiixii la door biday waqtigaa degdegayo kugu rida dalluuntee ma ku tuuray daadkii duruuftuna ma laga dooma isla dulundulceeyeen diif badan duruuftuna ma laga dooma isla dulundulceeyeen ciilkii ma dayri noloshii ma dayday mise waaba dayr dhisan iyo laba diblayn baas hanku dooran kari waa inuu daran hadhmoodee ma ka dhoofay degelkii ma tahriibay dabadeed arxan laaway doqonkii daf ma yidhi hoggiisii qalbi dhagaxadkaadaa ma dareemo caashaq iyo diifta guudkee ma ku xagay dushiisii jeedaluu dab soo suray isagu garan maayo qofkan jacayl baa haya ama duruuf kale eriyeysa ee la saayiro dhiskoon ma leh jeedaluu dab soo suray ma ku yidhi fariin diro waa dallaayo dumarku iyo ma harsaday docdeedii ma ka helay dareenkii rag doraad ka haajiray iyo deeq ma guurtaa aawadiina dayn iyo xabsi duubka kala degay ma u mudatay dawgii sanad iyo wax lagu daray darbiyada humaag iyo ma ka dhigatay ruuxay ruuxdeedu doontay uga mudan dadkoo idil alla dumar dul adaga marna diir macaana alla ilaahay danbaa lehe dunidaynu joognaba naxariista dumar baa lagu daaqayaayo waa udub dhexaadkii iyo dayrkii nololeed saankii ay dirataa isna doorkan soo helay halkii ay degaayeen ma iftiimay doorkii diif badan gadaasheed nabarkii ma dhaydeen ma bogsaday daloolkii guushana ma daristeen hadda samirku waa deeq caashaqu ku dararoo waa damal la hoos galo duniyey warkaa badan maxaad diracyo aastaa doqonkana wax siisaa maxaad geesi dhagartaa nacaskana u diranta maansada dareen halkaasii ku dhammaatay maansadan waxaa la yidhaahdaa af Soomaali waxay soo baxday sanadkan 2017 gudihiisay soo baxday waxay ka hadlaysaa afka hooyo iyo hiilintiisa afka hooyo wuxuu doonayaa in loo hawl galo isagii baa markan nala hadlaya oo dadkii la hadlaya oo la gartamaya wuxuu yidhi
af soomaaligii aynu aasnayba igu yidhi amuur iga gee dadkii iyo erey garoo aan ka sheegtayoo kii ila dhashow tolow yaan ahaa ooyay lahaa odaygii i dhalay ii dardaarmayoo ummad baa kuliyo wuxuu yidhi arland kaaga iil galee cadowgana ka eeg iyo nacabka oo adna uursamow af waxaan ahaa leh itaalsan oo isma laha da'diyo ereygaan dhahaa 73 baa la qoray af soomaaliga haddana wax ku jira markaad eegto waad yaabaysa isma laha da'diyo ereygaan dhahaa suugaan udgoon afarey qurxoon maansooyin ulan jiiftooyin iyo geeraar arliga sii aloose iyo maahmaah insigu isku toosiyeyo midho aan la arag anigaa dhalo uunsi baan u ahay unkashada jacayl ubax baan u ahay idil luuqadaha adigaa i dilay oo i dayrshay oo igu sii tuntaye ii gargaar walaal aan aarsadee hay eersanina ingiriiska dilan ummaddii lahayd afkooday dhaheen adduunyada dhammaan ku adeegta oo ay ka iibiyeen amba waan geeyaa inaan horu maree indhahaaga kulul iga jeediyoo igu eeg walaal naxariis ileed aftahaamadii gaariya udbiyo eraysame hadriya weedhsame anuu igu faanayaa inaganay anuu igu heesi jiray aabbihii cisqiga boodhari ahaa anigaa u hiil iyo ehel ahaa ereyadii salaan uu beeran jiray midhihii cuslaa ina dhuux tirshiyo yamyam iyo qamaan anigaa afbaray tima cadde afku ingiriis ku diray aniguu ahaa nin afeef cuslaa oo qays la dhaho iyo ina macallin cabdulaahi macallin dhoodaan wey iyo ina macallin afka ay dhidbeen waa iyo walaal abaalkaan lahaa iimaad gudine ood baad dushaa iga saartayoo cidla ayaya baan keli ooyayaa aan ooyayaa waan sidaasna halkaasi ku dhammaatay af soomaali baa la yidhaahdaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim bandhiggan yar aan ugu talagalnay bulshadeenaan kula wadaagna maansooyinka intaa ku kooban ee 5 maasaa halkaasay ku dhammaadeen barnaamijyo kaleoo ka qurux badan oo ka tayeysan waynu soo bandhigi doonaa hadduu allaha weyneydmo goobtan aan joognaa waan Steex Hotel oo ku yaalla magaalada Burco waa hodheel ka mid ah hodheelada ugu mucda weyn ee magaalada waan mahad celinayaa hawlwadeennada qiimaha iyo sharafta mudanna waan mahad celinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan uga mahad celinayaa waqtigooda qiimaha iyo qaayaha ay noo hureen waa Gaaxsane iyo Cabdiraxmaan Tiriike yaan la Cabdulaahi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu